fahadyaasiin xaaji daahir taliyihii hore ee nisa ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo cawaaqif xumada ka dhalan karta haddii la meel mariyo wax kabeddelka dastuurka qabyaqoraalka qoraalka oo uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay eix ayaa waxaa uu ciwaan uga dhigay qeyladhaan qaran waxaan la wadaagayaa buu yidhi dhammaan ummadda soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriir la leh mustaqbalka dalka waana shirqoolkii ugu halista badnaa buu yidhi oo, oo la fulinayo iyadoo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas-uuliyiin hayaa xilal qaran dowladda imaaraadka carabta oo dhowr jeer isku dayda buu yidhi qorshahaan ayaa heshay fursadda habi ah waana in dalka soomaaliya la geliyo qallaase iyo burbur uusan ka soo kaban karin muddo dheer warkiisa ayaa waxa uu intaasi sii raaciyey qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaaro buu yidhi heer uu burburo gobol walbana loo dhiso ciidamo u gooni ah shirqoolkan sannad iyo barkii u dambeeyey ayaa la waday xaaladda uu ciidanka qaranku ku sugan yahay maantay qofkii xogaal u ah kama qarsoona ayuu yidhi fahadyaasiin xaaji daahir wejigii labaad ee qorshaha imaaraadka waa in la burburiyo buu yidhi xariga isku haya siyaasadda dalka waana dastuurka ku meelgaarka haddii dastuurkaasi meesha ka baxo waa buundo loogu sii gudbayo buu yidhi wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ku dhawaaqaan inay goosteen oo ay ku daydaan somalilan waxaana diyaarsan buu yidhi labo ka mid ah maamul goboleedyada dalka faad yaasiin xaaji daahir waxaa qoraalkiisa uu ku soo gabagabeeyey cid waliba oolaxa uu ka hayo midnimada iyo qarannimada soomaaliyeed waxaa maanta saaran buu yidhi waajib waddani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkaasi halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka dalka faad yaasiin kasokow waxaa jira siyaasiyiin iyo madax ka soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka qabyoqoraalka kuwaasi oo sheegay in haddii xildhibaanada baarlamanku ay meel mariyaan uusan shaqayn doonin baarlamanka federaalka soomaaliya ayaa waxaa horyaala ajendaha la xidhiira meelmarinta wax kabaddelka dastuurka waxaana madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay ku adkaysanayaan inna ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka qabyoqoraalka akri axmed muuse tivgashabelle mqdsho انترنت بلاس واذيك اي مع شوكي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير سكن اين لا سودان رسيفر اي رسيف كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو دقيقه او اه كو هذا